casharkan waxaan ku baranaynaa common livestock disease oo ah cudurrada ugu caansan ee noolaha ku dhaca. Different disease affected breeds of livestock. Noolaha waxa ku dhaca cudurro kala duwan. Living organisms waxana sababa noolayaal yaryar ah. Such wax kamid ah noolayaashaas bacteria ayaa kamid ah, virus baa kamid ah, iyo protozoa and parasites iyo kudu noolayaal waxa ku sababa noolaha cudurro ay ku sababaan. Marka bacteria iyo virus iyo protozoa iyo parasiteska badanaa ishu ma aragto waxa lagu arkaa microscope. Table-ka marka wuxuu noo sheegayaa cudurkii iyo nooluhu haleelayay iyo calaamadihii markuu cudur ku dhaco calaamadaha noolaha ka muuqanayay sida ahaayeen. Cudurka ugu horeeya waxa la yiraahdaa anthrax baa la yiraahdaa. Wuxuu ku dhacaa lo'da iyo idaha iyo ariga iyo sidoo kale wuxuu ku dhacaa geela. Cudurkan astaamihiisa waxa kamid ah inuu temperature-ku siyaado, noolihu sidoo kale inuu dareemo dullness oo ah daal, loss of appetite cuntadina diido. After death intuusa dhiman ka hor noolihi wax lagu arkayaa blood may come out through the mouth oo ah dhiig ka imaanaya afka. Sidoo kale wuxuu ka imaanaya anus dabadi, wuxuu ka imaanaya nose sanki, wuxuu ka imaanaya iris dhagihi ayuu ka imaanaya dhiigaas. Cudurkana waxa la lahaa foot and mouth oo ah afki iyo lugihi. Badanaa wuxuu ku dhacaa cudurkan cattle lo'da iyo sheep oo ah idihi iyo goats oo ah arigi. Cudurka astaamihiisa waxa kamid ah high temperature oo ah heerkulkii oo siyaada, dullness oo ah noolihi oo daal dareema, wounds oo ah nabarro ka soo baxa in the mouth afka and between the hoof iyo raafka inta u dhaxaysa. Nooluhu wuxuu leeyahay cag sida u samaysan ayuu leeyahay. Marka cagtaas dhexdeeda labadeeda geesood ayaa wax ka soo baxaya nabarro. The skin of the legs iyo maqaarka lugaha sidoo kale isagana wax ka soo baxaya nabarro. Increase of salivation oo ah canufadii oo siyaada. Noolihi wuxuu sameeyaa inuu dhereer badan iska daadiyo. Loss of appetite cuntadii oo diido. Feet wounds cause lameness. Nabarrada ka soo baxay noolaha waxay ku sababayaan inuu noqdo curyaan. Cudurkana waxa la lahaa mastitis. Wuxuu ku dhacaa cattle, sheep, goat iyo camel. Hore u soo sharxay kuma laabanayo. Teeth become hard. Noolaha naasihiis waxay noqonayaan naas adag. Sidoo kale milky may have clothes. Caanihi waxay noqonayaan kuwa googo ah. In some cases mararka qaarna have blood spots. Waxa lagu arkaa caanihi dhiig. Waxna waxiga foot root oo ah caga qurun. Wuxuu ku dhacaa cattle, sheep, goats iyo camels ayuu ku dhacaa. Astaamihiisa waxa kamid ah lameness baa kamid ah oo ah curyaanimo. May be not be able to stand. Ma awoodo nooluhu inuu istaago. Sheep grass will kneeling. Isagoo fadhi ayuu wuxuu cunayaa daaqiisa oo ma istaagi karo. Feet wounds and bad smell. Cagihiisa waxa ka soo baxaya nabarro. Sidoo kale nabarradaas waxay sababayaan ur qurmuun ayay sababayaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.